C'est qui fait la différence, t'es en retard. On met en mode à notre histoire. Ça nous empêche pas d'aller ailleurs pour voir. Dans les lutins, on passe les grands et l'on se bat. Ils vont nous rendre le dieu du résultat. J'ai un petit maïvon. Laisse-moi d'être ma femme, ma friend. La stabilité. Halilo halilo halelai elalio halelai halilo halilo halelai elalio halelai halilo halilo قارني يوم مني مو بار ربنا إسوي درسي دقانة باو ربنا أنا كيغا قيمة عن قدريو كاغانا هي قبيا لدك جسو تحر كيغا ملا إسكا ديغنو إسكا دومي إنكي تينو سو قرانكي هوري السعدو جبوتي ماي هوم لسوا داتوت ماي فرم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليق waxa weeyaan fiidiyowga ina share garay ino share garay waa xasan tarabes hey oo galabti waqti way sababaha 10 ka cishe barakeysan la soomay ogeed oo sida xal ay nii sheegay maanta aan soonki ku wiri oo soomana oo hadda afturtay walilahi alhamdi caafimaad qab bash bash iyo barwaaqana u dhahay ugu soo dhameeyay soonka maanta waxaan jecelahay inaan ka yar wala hadallo xuk ku saabsan gobolka City iyo beesha Ciisaweyne iyo arrimaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xagga wax marayaan baan jecelahay inaan laba kelmadood oo yaro gaagaaban aan halkan ka yiraahdo aniga aragtideedii inkastoo in badan ka aamusnaa ayaamahan dambe iyo isbeddelka dowladda iyo hawlaha socda kolkaas waxaan jecelahay fiidiyowga inaan noo share garaysaan noo share garay walaalayo saas kale ino share gareya video weer share gareya hal daqiiqo ino share gareya waxa weeyaan maanta adi sababa yaan xiriir toos la yeeshay dardaba xiriir kale tooshaan la yeeshay cadanka maanta intaas oo manaa wixii waran soo gaaray baan aniguna baxda si gaarsiinaya mowqif halka aan ka joognay iyo ujeedadeedu waxa taabani gaarsiin doonaa walaalahay hal share gareya bihi si sax Jabuti my home. That's what I'm doing. Yeah, share gray, share gray. Ma Allah shaitan kuya li miya wa adku na gudu yidi jirayu. Hadda umma naftur tin. Hadda. Hadda da inni laha Allah ya naftur tin. Wala Allah yu yir share gray bernamish. Biya iskul go ya man. كل خارج بيوم من عب جري. أيوة حويان. أيوة ولا رأي فيديو غير نشر جري برنامج كي نشر جري. هدي عن أرنك وجود الجلو إنك استوى وقت دير عن دوت عن كوا ده جناح تعان هيسن. واحد دون يا إنا أيامها هند بوالله صعطام أنا ملاينا يا. siyaasadii dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay malaha dabada si wax ay ka xumaanayso oo qabiil ay isku rogeysaba waxa arkaysan nimankii loo oranay ONLF oo hadda u hadlaya heego u hadlaya bad arkaysan oo la dhalinyartii heega la beegsanaya ONLF baa heego u dacweeyaysaba heego oo ahay tii iyadu maxaa leedahay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qalalaasaysay tii baana ka boobtay bangiyada boobtay
تي ومدة بيع مشركة إلنول إيه سومالي ده أنهين محل راي بارتي إيه بوبتي إيه قلالاسا دولة ديها كسومالي ده يتوب يكر ديادو آه إياد أم اللي سابة ما تيني أرن كي أرن ما رير رير أي شاكة دي كوب يشربان إيسو أو نمان كي أبادين يا أحايو يوغو خطر سكردقا يوغو رينة جيس أكر دي أي ليهين دان لير تي هيغا الله بيكسان أيا شالينا قبيل هبلاي اللي رانو نقوب بيكسان أيا وضيه إذا لو قصر ريو مضاحدة إذا لأونا لفتا يا وحا صدوغي يو سوشال براب بشدي سوشال ميديا سو قلني وحا وحا ليها أنوغو أول ما أنت حدان إقرر ليها دوان علي سنة هاي دان أفكي عيال السوقين تحتا كوهدو مركو عيال السوق عجلات صد رد وانا قار ناسي عيال السوقين تلو جواب موقتين مركو قف مسؤول عجلات صد رد وانا قار ناسي دي قف كمسؤول كالو جواب ما أنت قيبتنا الله اللي وحويان قيبت عيال السوقين تنو جواب ياي أفكي دبقلال كهدين نقول الله لنا ولا الله يو ودي قرر ليها نسان كو دهب كل كوحا لي هاي أنك بيش عيسى لنا يرها هو بها وحوالا نك كما قادو يا قب قب يا نعنع يا شيكو يا أني هو أنك ميش راينو أنك خود بنيو أنك سن وحاس أنك نوم مرتو عيسى لنا يرايو هدا هم هم ليسينيو هدا دي جيس كي يريسينيو هديك لأ أنك نوم مرتو فرين قابن ومهيما هل كان كسو ديريا فيديو غن شير غريا نعلا شيدان كويا ليا غارسيا ولد هل كاسكو محايا هدنا reer ka kaga sheekeynaysa anaga beesha ciisa la neeraha beesha ciisa maanta waxa kaliya to qusay waxa weeyaan kursiga madaxtooyada oo aan helo ha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka noqono madax oo kursiga madaxa oo la nasiyo heer balan ayaa nasiinayay oo laga soo wareejiyo nimankii loo oranayay ee maxalada ogaadeen ee muddo 23 sano ku galgashay dalka oo iska fariista xagga uga baxa oo beesha ciise kursiga madaxa la siiyo oo madax la mariyo maanta ciise hoggaan ka noqdo unba anaga na joojiyo walaalahay oo runba ni sheegana maanta gelin baan hadalkaynii niga yar taltalaabsanay gelin bay niyeegayna ogaadeen hadaa isku soo raacdeen onelf iyo hadii aad isku soo raacdeen maxaa leedahay he huuro iyo xisbiga dimuqraadiga doosta Soomaalida Itoobiya waxa leenahay anagu laba arimood kama shisheeso beesha ciise gobolka city leedahay madaxweynuhu maanta uu ku dhanyahay dirdhabe waa nin oo aan dirdhabe noogu imanaysiin oo warqadaha nala kala saxiixanaysiin oo kursiga madaxnimada wad ka soo horaysiinaysiin oo xaggaaba iska soo dhigaysiin oo dhuka anaga ka talineyna koobdaha oo sidaas u heshiis ku dhici ama inaadeer waxa weeyaan ilmaada real hays dalinina hays xabeebinina anagu gobolkayaga waan goosanayna ah kireelka tobnaad ee Itoobiya ka bilaabmi waan goosanayna gobolkayaga city calan gooni aanu qaadanayna ciisu isbuusku maamuli wuxuu noqon dawlad federaalka ayaan ku xiranayna sida meeshan aad ogaadeen iyo wala baxdeen ee masakiinta inaad ku boobtaan rabtaan anagu masakiin ma niine head ee dadka kale ugu taal sheeganaysan anaga noomay taal sheeganaysan iyaanu goosanayna dhukayga haa warkaas hayni galo ah waxa warkan iga keenayna wax kale maaha si xaqiiqo xubad haqiqa ayaan ka hayaa adi sababa shirki halka laga galay uu ninkii yaraa kishe iyo wiilka halka casaay la sheegay baa doonaya inay dawlad dambe oo dawlad dadkii hore ee dadka boobay dadkii kolka hore dadka dhacay dadkii kolka hore xasuuqa geystay dadkii kolka hore dadka baabiyay dadkii kolka hore umadan kubsiga geystay ee dawladda madaxa ka haba doonaya inay dib noogu soo dhoodhoobaan ay dib madax uga soo dhigaan ay dib meesha noogu soo saaraan ay ilaahay laba sanayn si xukumaan noori baan ilaahay noori futas waas anaga nama marto haqiiqada in sheeganaadeero waxaasi anaga nama marto noori ma taqani noori waxay ka dhigantahay waafki ciisa waxaynu wala hadleen noori futas baan inni dhanagu hadaan beesha ciisana nin damba oo heega ka soo tirsanaa iyo nin damba oo xisbiga dimuqraadiga ku jiray lahaayo agoon dumarka kubsan jiray hablaha soo kubsanayay oo maatida leenayay oo maxaa leedahay xasuuq ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kursi dib dambe nooga soo fadhiisanayo haduu ku soo fadhiistana ma ayidayno ma daba joogsanayno nama xukumayo nama matalo xaqiiqan ka hadlayna anagu wallahi waan soo manahay haddana afturtay walaalahayo waad u jeedaan waxay wada suran waa biihii iyo walaalahayo waxaan dul fadhiyo in ka masalaadki magharibka ka baxay waxa weeyaan xaqiiqadan ka hadlayna walaalahayo anagu hadaanay beesha ciise nimanka diis joogo cadaladeedan u geeya afka barbaartan ku hadlaan waa taqaanaan madaxda barbaartan aan ka tirsanahay nin isfaanshi waa riis nuugtay waa leedahay
مجعلني كلمة داسية صوب بحضو إنا يرو هالجماعية معناها إنا يرو وحناها بربارة كتير سمعناها لكن ما أنت عدي عيال السوق نم بوين أدو بريدين أو نمان كي أورمان هوست عين جوا تان أو تكون تلاقي شين إن تأخذ كي إنترنت كي درد بقيه دولة ديان كي سومالي توبي إن تأخذ كحرتين أدون يسين دولة كلا أو بعد الجرجال أو دولة ديني هرا إنا دب أنيش هدا بجوكسنو وريعرف كي بربارة ما أنت أنا كوا الله دولة ده دي سبب فرد ده نمان كشركة كجرا جارسي عيسى وحني يركده عيسى وحني يركده عسى ترى بس ماني له وجاي عجلة دوار بارتاجين على شيطان كيال والله بيو ويود عن هذا الخضر قبي جسوا بحياة واحد يجي نحية ورر كمان تيجي سو جاري درد به يأدي سبب يجي سو جاري أنت قرط بيش عيسى هلك دكت دعوان السنة يدا واحد خلايا هاي واحد خلايا هاي ولا الله يو إنكو صفر حدا أو كل يلا بس كده نولاده نيمان كي عيسى قبل كاس ستي كاس وجد نيمان حنيلا النقدين نيمان واحد النقدين كرتيلا بين النقدين نيمان واحد النعيا بين النقدين سيدات كو جيدين بقى واحد نليهين هدا دولتنا قد السبب اللي قصور ده سيو يدات كان إسكوستي أنا واحد كمان نقاني ني صدري يا بربارتي ستي إلا واحد كلي أنا وقرنا هنا هنا دول دجاج الصومالي يتوبي أنا جمال إحنا نقعد له هير بان أولى النهاي هير بان السينة عيسى هدان هاي كل خي يجينا وقلي عرف الصومالي عيسو كله ما تقانا نرت مش أجا أوه جل جبة تقانين كل خي يجيب قلي ولا لا يو نبى كالي له كل خي يجيب قاري عايز كسوة رجية كرسي كم ده حتني ماذا هدا واتسوة رجية ويدين وباق بيش عيسى قبل كسيت أيني صدريان هذا وتصور الجويدين أنجو وان قصنا إن قبل كسيت قبل مدح بنام بنقنا يا على إنك عيسى هنا ولا جت تاجنا يا وحبها اسم مشغوليننا وحبها اسم مشغوليننا نمان بدنو وحنا رك يا محل رهاي وقت يو بيكردي أنا لف يو مح ور أنا لف يو قاعد ويشين عجل ده هاي ناس صدريان الدقيسين إنه ملعب بلا دمير بنوايستان بلا دمير أفر توقف عيسى يا نجا نجا ترسنة كوجرتنا وحلناي ولا لا يأون ألف هداد ما دحكي النقون يسين أو كرسي كما دحني ما داين نسينا يسأون ألف أو نين عيسى أون ألف ما مولا يو أون ألف لفتيه جرالي ما كنا لكن قلها دحيح حس بيجان كوجرنا وح أنجا نجوجني هنا معها أون ألف نوح بكم النقانو أون ألف سب حلبي وقادين وعارت ساكا عجل ده يصوت درين ما نكم مغلينين إلى هايين هيغا ما تنال الله بيكسنا يا وار هيغا توك تيمها عبدي ليه وشقيني عبدي ليه هيغا رقاو على عليا ايه ودمقنا يا ايه مدى حولو ليا ايه فرور توقنين يا ماني ما كاسا راعينا ناو وار ناك عيسى لان ايه نقود دالينا دير دان تدك عيار دوكيني ها هي ستاحن سكو غانو وحبين يالا يسدالين ايه عدي ربطئين لسوق هذا ايه دون يسامحال ايه ايه نقود قل ولا عقدر بعض هاتا ولا عقا لغير بعض هاتا عدة دوتيد بها وانو عدة كما عبصودان سوق على ذاتك اكو سوق من ايا بحيق عانت صوف يقو لكن هكو تلق لنا وحاس محمد السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام انا هذا الوعد ما كو سلام يا ماي مقشا ادي ادمان كون ولا صاحب ادي ادمان كون ولا وأنا لسه عري دوت هذا يا هذا كان دمامة لسه عري هذا الهي هذا الكو كفر هنا در برنامج ك دود دقل سيدا واحد هذا شو أوكي واحد أنا ورا لها أنا كسرت شيء دولي وبيش هو قاعدين إيه كم عارتي فرت لقو في غيّو هاي واحد ورا لها واحد ورا لها كرسي ما طبعا عسكرة عيسى هالجوري كذي العرو إنهم بكبح هذا ما هو حارو له يبقى كل شيء هاي كو باش عيسى وباش كلي وقاعدك ناس وتجعلنا ميسي تي بي ألف مركي يشرتي باش جوه رسي حبت كل تي بي هرتها يعني نجا هنا جوا حتى وين جوه رين دير ربي قبل لعبة باش نصك بارا أنا عرفت وتجعلنا بيركان لكن تي بي ألف تك جوه رين لا تجعلنا باش عيسى هم برك جوه رسي وكو هاي من ده بعد وحويه وبل باش كليا الى امريكا رواني كرا انداد كغدنين ومعنيه بيلا بدن با جيرا او ايغونا لفتودو غوبلكا دغا اون امسرين انا واحد ديم كلا دخيل هلو ديو ما با امينيبا دمانتود لكن باش عيسى وحنا امسرين ان يهين دات الصومالمد كوينتاي
intaa ka bartay wey oo aad iyo aad ugu weyn tahay soomaalinimada, oo markaad joogto dhulkooda aad dareemaysa inaad nin soomaali ah, أي oo aan aaminsan inay dhulkaasi loo dhibo inay xeerka ciisaa ku dhaqayaan dadka, oo kaasna ay soomaalinimada kusoo kala ay maarata sarreynta meel dhamaanaysa, wanaagsan ka gaarsiinaya. kala sarreynta dhamaanaysa naadir wax shayga kala sarreyn la yidhi beesha ciise ma jiraba, lama kala sarreeyo ciisaa dhexdiisa. laba kala sarreeya kaasna marka haddii lagu maamulo kelmadda landheeraha meesha ka baxaysa, aniga nin ogaadeen oo landheeraan ahayo maya nin jidwaaq oo landheeraan ahayo waxaas way dhamaanaysa, aniga moogtahay ma jirto. marka mid kale beesha walaasimaan beesha waxa weeye beeshaas in badan bay sugtay, way nala soo rafaaday, waana beelaha ugu badan, dhibka ugu badan haddii ogaadeenka laga reebo, iyo dilka loo geystay TPLF-ta u geysatay, oo waxaan garanayaa magaalooyinka qaarkood dee godoon lagu hayay. marka anigu taladayda ugu dambeysa waxaan oran lahaa, xilligan ha loo dhiibo, haddii daacad tahay wey, ha loo dhiibo beesha ciise xilka, ha loo dhiibo. taasaan anu ku dhawaaqaya. inaad waa mahadsan tahay, laakiin waxaan doonaya mid baan doonaya inaan ku dhaho waxa weeyaan maanta haddii aad aragto aniga oo nin ciise ah oo ku doodaya kursiga madaxtinimada oo leh kursiga madaxtinimada ha laysiiyo, inaad ma qalad baad ii fahmaysaa mise waan ku saxanay? inaad dad badan oo xaggan ku jira oo qalad ii fahmaya jira maanta oo nin kursi doonaya arkaya. muwaadin kasta oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, taa horta ha la fahmo. hadduu dooni ha noqdo jidwaaq walaa isaaq walaa ciise, ciduu dooni ha noqdo madaxweyne. ma jirto waxaan wax la yidhaahdo, maadaama aynu dad Soomaali oo yar nahay, la noolahay 80 milyan dad gaadhaya oo oromo iyo xamaare cid walbaba, waxaa looga baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda iyo nin walbaba kursiga. ciise hore uu uga soo noqday, xilligii kasoo noqdayna xilligu ugu deganaabahay deegaanku, oo wax dhibaata iyo dil iyo waxba midna mayna dhicin, beesha ogaadeenna waxba kama tirsanayso. marka haddii loo dhiibo waxaan aaminsanahay inay dadkan awoodna u leeyihiin ama maaragtay ay u leeyihiin baawa una faraduleelaan inay maamulaan dowlad deegaanka Soomaalida, xaqna u leeyihiin, waxyaala badanna u harayo. sababta maanta uma baahnin xilli lakala maaragtay lakala yaacyaaco oo nin walbaba xaafadiisa ooto, uma baahnin. waxaa u baahanahay maalin aynu noqono hal, sidaas ayaan usoo gabagabeynaya. inaadar waxaa jirta aan ku xasuusiyo markii dowladdan federaalka Itoobiya markay kililada amba kililkilil dadka ay wax iskugu siisay, ummad kasta oo isku afa beel bay wax ugu riday, moogtahay soomaali hal weel bay wax ugu riday, soomaali oo dhan halkii weel ay soomaali wax ugu riday. waxa ay ku dardaartay in kursiga madaxtinimada kolna beesha ogaadeen ay madax noqoto, ay madax marto, kolna beesha ciise ay madax marto. haddii beesha ogaadeen ay madax noqoto inay beesha ciise madaxweyne ku-xigeen hesho, haddii ay beesha ciise madax noqotona beesha ogaadeen madax ku-xigeenka la siiyo, madaxweyne ku-xigeenka. waxa weeyaan waa la socotaan waqtigii ciisuhu meesha uu maamulayay, uu ciishta madaxa ka ahaa soomaalida kale, xitaa wixii loo qoondeeyey nin kastiba cadkii uu ka helay waa la siiyey si buuxdaana, sidii dastuurku dhigayay. dowladda Itoobiya ay wax u soo kala qayaxday baan u qaybinay annagu, qofna ma dhicin, lamana kala sarreyn, kala sarreyni ma jirin, nin waliba halkii uu lahaa uu mudnaaba fadhiisinay. maalintii ninkan la yidhaaho Cabdi Ilay la yidhaaho uu meesha fadhiistay, wuxuu isku dayay inuu baabi'iyo wixii dastuurka ku qornaa, siduu dastuurku dhigayay, dastuurka dowladda Itoobiya uu dhigayay, kuraasida inuu isku isagu isku meeriyo, inuu ummaddii Soomaaliyeed xasuuqo, inuu wixiiba isagu wada qaato, meeshiiba meel yaroo gaaban oo dalka ogaadeen iyo la yidhaaha loola baxo. waxa weeyaan wixiiba baabaa buu ka dhigay. maanta annagu ogaadeen xumaan uma lihin, ogaadeen cara nooma hayso, ogaadeen beeli uma hayno, ogaadeen waa walaalahen. laakiin waxaan leenahay warkalka iyagii baa galay kubadda iska soo wareejiya, kubadda waa soo wareejiya, soo wareejiya, kalka iyagii baa galay. hadda waad soo wareejin weydeen annagu innigaba inima aaminsanin, masaakiin iyaguba waxaad tahiin, inniguba dadka meel kale quudayaad iska tihiine, meeshay wax ka soo baxayeen baan annagu wax u doonanaynaayo gobolka iyaga waan goosanaynaa, cidda naga hortimaadana dhiig iyo dhagar iyo saaf baan ka naqaanaa iyo qoryeefkii ha noogu imanbaba. walaalahayow, haddii kursiga aad iska soo horreysiinayn ood kursiga annagana siinayn ood lahayn warkalkiinniibaa galay qabsada, waa kana Sayid Cabdillaah Xasanba muxuu yihi xiin filin xadhiggiisa qaba buri aadmi kale kuma xurmayaan soo mayn waa qabta wey. waxa weeye horta kugu daro waxaan nii sheegay annaga walaalaa
wixiina kala gaara kuma jirno dhulka iyagaa noogu imanina dhulka iyaga waan goosannay qoryaafkii waan kula soo baxaynaa xabad baan ka naqaanaa dowladda federaalka wax ayaa ka goosanaynaa calanka iyagii baan ka taaganaynaaye ninkii beesha ogaadeen kasoo jeeda amba beesha ogaadeen aaminsan ee gobolka city usoo xanaan qaatow ee magtaadu boqol bir boqol qarshi oo lacagta etoobiya nagama badanayso wallah nagama helaysa intaana ka bixin mid yaraan ku daro waxaan odhan lahaa meeshaadeen ma raba talada gacanta kuma haynin niman t b r f la yidhaahdo oo cabdi ku adeegta ayaa gacanta ku hayn jiray annaga noogu daraa uba noola baxay anagu markaanu yidhi naga daa waxaanaad wadiya kala qaaqaybinta ubuuna yidhi wuuna layn jiray marka beesha ogaadeen haddii gacanta loo dhiibo oo gacanta loo geliyo awoodda ciise ma qadinayso ciisena aaminaysaa mana nacsano cid ay soomaaliya nacsan tahay ma jirto laakiin balaayo waxa weeye haddii aad sabab wax laynooga soo jeedo oo in yaroo lagu shaqaysan la rabo in xaggaa laga soo diro markaa weeye dhibaatada iyo iska hor imaadku marka imanayso inaader maad jeceshahay nimankii dhulka baabiyey nimankii ubadka iyo haweenta iyo hablaha yarer kubsanayey nimankii joole ogaadeen dadka u taxaabi jiray ee ummaddaba jeelka ku wada guray ee barhkood hablaha yarer ee labaatan jirada ceejiyey ee daldalay ee aabbahood ku wasay ee dhulka xasuuqay ee maanta gacanta laga qabtay inay maanta yidhaahiin waa lana qasbaye kuraasi dambe nasiiya ayaa disabaloo dacwo tagaan ay kuusoo fadhiistaan mar labaad kuraasi kuusoo helaan raalli maa ka tahay naadeer amba beesha ogaadeen kasoo jeeda amba cid kaleba kasoo jeedo walaalka kool baa soo galay baan umalaynaya maxamed waa ka go-ay waan ka xumahay maxamed uu ka go-ay naciima adigaa shaashadda ii saarnaa oo ku xigay ninkaas waan ku soo qaaday xoogaa kadib ciyaartii waxaan fiirsan doonaa chelsea iyo arsenal baan daawan doonaa hadduu ilahi dhaho ciyaarta premier leaga inkastoo kooxda chelsea aada u taabaco waxaan leeyahay 30 daqiiqa iga hadhay 30 daqiiqo waqtiga iniga inila qaadanaya hadduu ilahi dhaho assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa barnaamijka sheergaray nacala shaydaan ku yaalay sheergaray barnaamijka u geeya nimankaa di sababa fadhiya fariin barbaartaan ka sidnaan haynaa asalaamu calaykum alaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu inaadeer kusoo dhawow barnaamijka warsaam iska war waan fiicanahay naadir waan fiicanahay ku soco barnaamijka hore ugu soo durug xasanaa ku salaamay saaxiib niw maanta waxaan dhegeysanayaa codka maxaa larta aad ka hadlayso ciise kursiga lo maqasha uu kaa go-ay inaad waa ku maqlaya maxaa tiri waan ku maqlaya inaad hadal abasug saaxiib kool bay soo galay hawada iga xunay buljoog daniya hawada soo rakib gebigeega iska soo rakibo soo weecso waa la weecsaday iska soo weecso anagu hawada waan soo weecsanay niw hawada ilaahay baale ma dad bilaadanaal niw hawo jaaraan soo xadayaayo jaar baare jaar kaale niw hawada jaarka laga soo casaysto or aniga igu soo weerari laakiin hawada laga soo casaysana jaarko niw meesha dhibaatamesha jaallo hawadii waa iga xuntay waxaan odhan lahaaba hadday maqlaysa waanhada laba kelmadood ka toortoori waan ku maqlaya naadeer hay saaxib kulley maanta waxaad uhaysay waxaad u hadlaysa beeshii ciishe beeshii ciishe aad u hadlaysa waxaad lahad maanta kursigaa lagu wareejiyo ama kubadda haliska soo weeciyo saad halka u dhigtay niw anigu kulley kuma raacsani taay waan kugu diidanahay kulley waxaa la yidhi waxaa la yidhi ninka tolkaaya amba ninka walaalkaaya kulley daantolna waa walaalaanahay soomaali aan walaal ku nahay marka waxaan islahaa magta la bixi baa la yidhi maxatu ku furo marka anaku maantawaxaan aan ka qaqashishna amba aan ka yaabannahayba googa iyo somalida ha soomaalidii waan ka yaabannahayba maxaa la dhataa googa imika somalilan soomaaliya jibuuti waaba la kala gogo soomaali baa
أنا واحد سيبر شخصياً واحد سيبر سبعة دنا محل على تها شنو إلى أسي جوني صار على نصي هلا وأخو بقرة اللي هو سكالر هذا عينك المحل هذا اللي هو أخو بقرة يعني وروح كوسو على صاحب ساسان جعلة اسكسو شو يعني أي مرحبا اسكجر سون علي اسكسو درو وقتك كوسام حماية وانو ملينا ياي وان كحما هاي قيب تبو في سكان قال قيب تبو في سكان على ربط غنا ساعد عن أنا جو فيسبوك كوجر قيب ربو في سكان كوجر توا قيب تبو في سكان اللي جست تدري إذا ما يمغشى السلام عليكم يا دوان كم أغلى ياي وقيبتي بوفيس كان كنت رهدو سيدا ما يدي اوغادين وحان اسكو شيغي نبو هادي صومال نيني ماذي اي ديدين نين سنان تادا ديدين ديدان ناسر رينتيس ناسر رينتيس ايقا بوفي والله دوادي خطر كيواسي تهدو هاي نين سنان تادا ديدين ادا ديدت رينتيس هاي انا الهي iyana maxay haydaanay in maamulaya iyo ogaadeen baa dhakada iniga haysanay adeer anaga ciisaana la yiraada seenu barta ciisa ay farasiis baan ka yeel weenaan madaxa naga haysto ay waaba adiga oo ogaadeena haddii waxaad u maleysaa nin kan yaray akishe ee orama ku biyeeshwanay ee la leeyahay dr ahmed shide dad badan ay fariimo ka soo gudbinayaan ay leeyihiin anigu waxba ka sheegi maayo ilaa hadda wax dulduul oo iga soo gaaray ma jirto oo isagu aflagaado amba warcado isaga ka hayno ma jirto laakiin waxaad u maleysaa imika inuu ku maleegayo qorshe ah isaga iyo ninkii yaraa ilkaha casa inay dib u soo celiyaan madax ka tirsan nimankii meesha kalka horeba baabiyay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo waa la naqasbayda hayo saa telefishinada ka daawatay waa la naqasbayay كي يرى هسه ياكل ولا نقص بي كي هيك كجري ولا وانا نقص بي ورد انغو هدا انغو نيما قصبين ددكي نقص بي راع علينا انغو ولا نقص بي بي كدغتي كلمه لو شقايستو دما غران كلكاس ارينكاس شقول عينكاس سبب لا سومليغيا واي اسك هدليان واخ قصبي ماركاي جيل اوغادان وبخينين ما تغري با وي جيل اوغادان وبخيا وا بين اسك هدغان ما غاني ولا نقص بي عجله جديده نو غليين او ولا نقص بي لا راه ما غران filinkaas waa gubtay adeer waa gubtay filinkaas edoy filinkaas uu niga gubtaan leh filimka kala raadsada anaga maanta hadaan ciisanahay wax anaga go'an city ninna uma daba fariisanayn ay anaga nolooma yeeriye anaga wax yeerina ilaahay in xumba ka baxdo in nolow hay anaga ciisan nolooma yeeriye anaga wax yeerina ay nabaduna gacmahay ay ku jirtaa ilaahay ka intii ka sokays ay ninkii gobolka city noogu yimaado wixii ku gaarinayaa isgaarsiiyo Soomaa ninkii city soo galaw caleentaadii baa cadaatay wallahi waa xaqiiq caleentaadii iyo cadaatay waka minna uma daba fariisanayna ciisa maanta waa midaysan yahay diid amba doon naka u dhul ciisa leeyahay ninna laga ma samaxay haydaan ay looma daba fariisanay nin kale ay qoriga filin yar lagu shaqeysanay ba ya isaguna qaraxay markii filin yar waha niman ogaadeen oo oran jiray ma ina ilaaya diidantiin mise ogaadeen ba ina ilaaya diidantiin mise ogaad jabhadii oo nalaf ahayd baba maanta ogaadeen nima sheeganaysa ee ka warna arigaas maxaad aragta way caalan ciisa waxay wadayaan annagu kolka hore ina ilaayay dawladda dana ina ilaayay oo gaaminayay waxa weeyaan saddex madaxweyne ku xigeen bay leedahay wuxuu qow khafiifinay quwada ciisaha ayuu khafiifinay ciyaar soo kuskoosta wasiir caafimaad bay raadeen ciisa wasiirka caafimaadka ha qaato ay haddana waxay ku leeyihiin waa madaxweyne ku xigeen war goormad waalantiina goormad taxantiin ayaad weelaysiin nimankii ogaadeenna sheekadoodii way fasilantay oo ayaamahan oo dhan baan ishaan ku hayay anu nisaan kolkaaba u hadlamayi moogtahay cajalado badan oo nimanka madaxda ogaadeenka ay soo direen waxay idhaheen shalay waxay nagu eriyanayeen ubo
iyo jabhad oo nalaf bay nagu tooganayeen bareen maantana heegan nagu xasuuqaya war ogaadeen bal xasuuqaya ogaadeen ha ka cabireen deynaaday ogaadeen inta uu maamula iska haysto aniguna inta aan maamulaan haysan ninka xaggayga u soo tallaabo intayda iga badan ninka xaggayga igu soo tallaabo amba ogaadeen ahow amba soomaalida kale ahow qori bay noo ballan qori qori bay noo ahaanay cudurna ii qarin maysid qabyaaladna ii qarin maysid anaa markii horeba soomaalinimo ku daba socday oo walaalta ku hayay aada ii fadhiisa kulahaa waa diiday aniga si kala iga go'ande walaa adigaanan kaa yeelayn oo amba onalaf soo xidho amba heego ii soo huwo amba huuro ii soo huwo amba ilaa iyo adeera ku noqdo war ogaadeen waa dameer iyo labadii sii dhagood waa dhantayeedda maxaad u diri fariin nimanka ciise ee hadda shirarka addisababa ka qayb qaadanaya ee iyaga la rabo in loo ciyaaro suuqaya loo yar dhigdhigayo ee loo yar meermeerinayo isha loo meermeerinayo waxaan leeyahay kuwa war hadhowtoole waxaad ku jabaysiin iska ilaaliya mar la dagay allaa dagay mar labaad daganaysa isagaa isdagay mar labaad daganaysagaa isdagay waar mar waxaan lahayn walaalnimo iyo wax soomaalinimahan wuxuu qaybsanno ay laakiin maanta ciisow adigoo dhulkaagii city islaanta imisa dumarkii ay maxay haydaanay ku umulbaxayaan halkaasay ku naftoodii ku dhammaatay ilaa diri dhaba loo keenayo war waxaan contract ahayn oo niliga saxeexa dowladdaasi ma jirto ciise ah buu leeyahay maalgelinta kililka shanaad loo sameeyo ee ismaamulka waxay maaliyad helaan siday isku maamulaan dhaqaale ahaan waxay ku ay ku hawlgalaan intaas in leeg baa annagaba gobolka city haddaan nahay waan geynaa qori afkiina waa kula soo baxayna haddii labad nabad haddii aan ku wili waa ku salaamiyaasaxaabta kale u gudbi iyaguna gacmaha aad bay usoo taagayaan way mulaaqoodeen maanta aan umalaynaya la soo wada qabanaya waan afarta goboleed maamulataan iska maamushaan leenahay dhukayaga waad ku dhimanaysaan haysta haystasoomaalida kalenawalaa dir walaa dur walaa daayeer u taliya inagu goosta hadday niyeelayaan iskaba qaata haday ni ogolyihiin qaataan leen laakiin annagu ciisa la neeraayo cidba talada iyada uma hoos fadhiisano cidba talada amar kama sugna anagu annagaa wax goosana annagaa tashana waan ku salaamnaloma yeedhiyo annagaa wax yeedhina ciise haddaan nahay nalooma yeedhiyo adeer annagaa ku yeedhinayna salaamu calaykum edo dad badan oo jibaysan maan arkayaa muxuuddiin rigaax muxuu ii sheegi doonaa waan soo qaaday isaga muxuuddiin adigaan ku soo qaaday naadir asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullah waan ku salaamay walaal aad baan ku salaamayaa barnaamijka la socday nio horta barnaamij fiican baad ka hadlaysaa ma garatay hay nio si aad sida ragnimada ilaa loo hadlaa ciise waa niman sharaf leh waa niman heer leh waa niman soomaaliyeed waa nimaan cidina daba fadhiyin weligoodna cid daba fadhiisanin waa nimaan dad isku dirin xeer bay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin marka anigu hadda waxaan la yaabanaya nimankan hadda waa sax xaq ba uleyhin inaad deegaanka madaxweyne ku noqotaan inaad si wartaniyo inaad tiraahdaan maanta madaxweyne maaniyo maanta anaga u baahan waa sax madaxweyne meesha waxaa ka ahaa ogaadeen waxaana ku xoogay ciise labadaan seerka labadaan baa lahaa maanta ogaadeen inaad cinigo ciise ku raadisaan waa sax laakiin sana waxaan la yaabana khiyaanadan iyo go-an waxaa lagu dadayaa dir niman baa meesha rabaa inay booskii ciise ku qaraabtaan oo raba dir nahay intay dhahaan in ay iyagu xilka qaataan ma garatay hay marka niyo anigu ogaadeen baan ahay ma diidan ciise weliba isagoo ciise ahaan ah nin ciise isagoo ah baan ogolahay xaqna wuu u leeyahay laakiinse waxaan diidan in ciise maanta la khiyaano oo lagu soo ordo dir baan
ciise kama ha loo soo geliyo oo xilna la siinin jirbaanka uu garaaco tadida waata ma kula hadlayna dir hal ma kuura ha dir hadday dirnimo ogoshahay inay wax ku qaadato ay ogoshahay dirnimo inay meel ku soo joogsato ciise daba joogsan hadii ma doojogsanaysay balaay kana hadda hadday ciise daba joogsan weyday ogaadeen ha raacaan ogaadeen ha taliyaan anunteeda waan goostay naadeerow hadalkaygu cad yahay anu maanta waxaan aqaanaa madaxnimo madaxnimo haddii aan waayana waxaan aqaanaa gobolka city xabid rasaasanka aaminsan aan qori afki ninka ka soo baxa ninka dhukiisa ka soo tallaabay gobolka city usoo tallaabow ed meydkaagu boqol qarshi oo etoobiyan iguma go'a iguma joogo magtaadu boqol qarshi oo etoobiyan iguma joogo macnahaada feri inaad nima kan direed iyaga ee dir ahaan doon shinilaalaha laigu ima shinilaayar shinila sudaal kuma yaallo daaman kuma jirto dad baa degan anagu dhul baan degan nahay marka hadda waxada shini laga gura hadda maanta anamaba garanayo shidaalkaaga hayso shidaalkaaga hayso dheemankaaga iska guro dahabkaaga iska guro laakiin aniga ii ogolow shiniile inaa anigu iska goosto meeshaydaana anigu maamulkaygaa iska qaato gobol gobolada kilil kilinada etoobiya kamid a wixii yaalla kolkaa dabadee waxaad waaga aan anigu dhaqaale hagaagsan ka samaysto yaad arki doontaa iminka kaaga warami maayo dhukayga umar anigu maamulkiisa aaminsan maxaa yaalla baa taallo shiniila waa dhuunti etoobiyo waxa yaalla kolkaasaad garan doontaa waa halkaas ma taqaanaa adeer jidhku markuu isqabsaday halkii uu dhintay xaggeed dhuuntii ay wax marayeen afkii wax ay wax ka gelayeen iyo weyaan shiniile waxay markaas meesha aan ku gaajoodo meesha aan baahi ay igu disho meesha aan ku naannaabo ha iigu yimin adigu laakiin inaadar adigu ogaadeen baa tahay dhukaaga iska hayso dhukaaga u tali gobolkaaga ka tali teeraanka gegadaa cadad sheegaysa inay gegacad tahay oo faaruq ammaan ma kaaga hela inaadeer warhaayhadalkii badnaa waxaad u baahan tahay waa ni badbadbadbadbadbadbad iyo awowgii la gub ee aga haddii baad doonaysa ma hadal daafadu ma hayo hadal daafadu ma hayo inaadeer dhukaaga qaadan dhukayga qaadan maxaa dhacay nimba madaxdiyu macno maqashay maamaadaasi aa ku deeqday naader maxaa iga daali naader shiniila hadday waxba ku ooyo ka samir waxba kuma yaalla soma ka samir maxaa dhacay waan usu imanaynaa madaxnimada waa lagu dhiibi madaxnimadakuqanacsanhugaamiisfahano waxba la kala goynmahayo boqol iyo dhowr iyo konton qof marka la maarano hal gobol muxuu kuu qabani hal gobol xageed la aadi boqolmayade waxaan kuu sheegaya boqol iyo dhowr iyo konton qof baana daawanaysa videogaasi ilaa labiyo toban kun shan iyo toban kun oo qof buu tegi doonaa waxa weyaan sida ragga han wala hadallo waxaan kuleehay aniga horta baadil hay arkin nin ogaadeenaa tahay inta sanno eed meeshaas u haysatay waad aragtay maanta anoo ciise haddaan kuhaa kalkaygii baa galay inaadar kursiga iga deg ma aflagaadaad ii arkaysaa ma kursi jacayl baad ii arkaysaa bal iga jawaab maxaad ii aragtaa mee sax baan ku arkay adigu ciise saa u hadal adigu ciisean kursigii maanta rabaa kuxigeen anaa ahaa haddana maanta ha layga dhiga waa sax adoo ciise soo istaag anoo ogaadeena soo istaag laakiin anigoo dir waxaan diidanahay adigoo leh dir baan ahay dir waa dir iyo waxaas dir iyo waxaas wixii lagu qaraabinayahad ayaanii qaladaasuu dhacay yaa dir lagu qaraabinaya dirkii u dhammaaday waxaan arkaynaa dirkii inuu akisho nala galay akishu nala galay dirkii ma garan inaader waa gartay arrinkaana ma aaminsanin anigu adigu iska aamin waa aaminsanahay adigoo ciitaa wallahi baan madaxweyne ku ogolahay waan kuu diidanayn oo ogaadeenahay oo madax ka ahay intaasaas ku ogolahay madaxweynimo waan ku ogolahay adigoo ciise ah waan ku ogolahay xaqna waad u leedahay haddaad tirahda war anigoo ciise ah baa maanta madaxweyne raba in maariyaalo shayn aniga ahaa bal maanta aniga madaxweynaha laga dhiga ku-xigeenkiin inigu qaata bal sidaan isku yiri bad hawshin ahaan wadno waxaana dadka u qaybinna waa sax waa ogolahay intaa wax ka badan mamari ujeedadeedu intaaba dhaafsanaadirbaanaadleedihiin dadka u sheego intaa usoo daaro garow oo markaas miis la timaado markii laguu diido arag sheekadii dir horta layma miis waaya waxbaa dhihine marka wax laguu diido sheekadii dareed waa sheekadan dareed cidda kuu keetaan gara waaye dir haddaan ahayna dir anigaa ka aboodda dir hadduu ciise hogaamiye ka dhiganayo uu ciise madax ka dhiganayo ciisenimo aan wax ku soo doonayo aniga soo dabagalayo dee kolley aan u eexan maaye haddii kursiga aan madax ka noqdona wixii soomaalida kale ay heshoon buu dir ku helaa ma ogtahay
horena waa laygu yaqaanay xeerna waan u leeyahay xeer ciise leedahay meel yar baad igu riixaysaanay oo meel baad igu riixaysaay oo waan iska ka arkayaa aniguna meeshaasaan diidanahay gubaabo iyo gunaanad maxaad odhanaysaa barnaamijka asxaabta kalena aan soo qabtay waxaan odhanayaa walaal ciise waa dad sharaf leh waan leeyahay xaq ba idin in madaxweyne deegaanka ka noqdaan waxba kaloo ugu imayno madaxweyne kaale noqo kursiga waa ku bannaan yahay adigoo ciise ah oo shiniila hogaaminaya oo gobolka shiniila ku gorgortamaya oo shiniila dhaanta laga dhigay madaxweyne leh ii imow aan wada hadalno markaan kuu diido kadib waxaa rabta samee ama go markaan go-aan qaada laakiin adigoo ii imanin adigoon ii iman inaan meelaha ka orodo maaha inaan qofka aan soo imano waasla joognaa horena waa iskugu imanay oo beerkaad iga leeday oo waxaad ahayd ninkii yidhi kursigan aad ku fadhido nin walaalkay dhiiggiisii baa ku hoos daadsan oo nin ubaya kolna ubay aad ku sheegto uba aad ku sheegtay kolna aad ku abtirsatay adiga unbuu ahaa inaad erkay ma garan oo adi sababa kulankii aan ku yeelanay aad unbuu ahaa u ciise iga yidhi maantana adigoo unbaa ii yeedhay imikadan imikadan dushaadana niman ciise niman ogaada inaa isku haysto afkan aan ku hadlaya waa afka weerarka addisababa ka socda weeyaan dagaalka addisababa ku socda in kastoona fayeenkii beesha ciise ahay waa warkii soo baxay ama dabaynkiiaahay daalin mader maantao dhan baan soomanaa kowdhe haddaan afturtay wallahi ka badan aad marxaba inaader wax la iskuadusha hadal sida raggaad u hadlaysa waa hadal cadcaddan isfahmayna asxaabta qaaliga 10 daqiiqa ayay hadhay cidda isoo qabatana ama soo qabanaya mama huri sanaayo dadkii soo qabadahay waa nabadoon adaan kusoo qaaday niyow asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah war wiil ciise ii waran war inaader waan fiicanahay barnaamijkaad si toosa ugu jirtaa hore ugu soo socod barnaamijka kana hadal aragtidaada waniyo waan ku jiraa aad iyo aadna waan kuu salaamayaa kowdhe hay marka waxa weeyaan ciise iyo ogaadeen iyo dir iyo waxaasoo dhan inta layska dhaafo waxa weeyaan soomaalinimo aynagu filan oo soomaali baan nahay way socon weyday soomaalinimo soomaalinimonimo inaadra ay ku socon weyday nimankii dhugka rogay nimankii dowlad degaanka soomaalida etoobiya iib geeyey ee ubadka dumarka kubsanayey ee maatida garaacay ee dadka xidhxidhay ee xasuuqa ka geystay baanale waa nina qasbayey oo soomaalinimo waxaan ku doonana loo weelkii soomaalida iyagana dhinac soo qabsaday weelkii soomaaliyeedna dhinaca haystaano waxay leeyihin walaalahayow waa lana qasbayee soomaalinimoan wax ku helanaaye kursigaana noo dhiibay leeyihin maya inadeero waxa weeyaan kolkaa soomaalinimo kuwaasaan uga guurayba maya soomaalinimada lagama guuri karo oo waxa weeyaan ilaahay baa soomaaliya naga dhigay kowdhe deegaankana dee dhibaatadu si guud bay noo wada taabatay oo hebelkay iyo hebel iyo hebel ma kala lahayne ninka loo aanaynaya ee laleeyahay macnaa meesha isagaa haystay qabiilkiisa ayaa dhibka ugu badani ku dhacay inaader kelmaddaas waa kelmadda aniga meela dallaacisay nimankii ilaaya kolka hore aan u haystay niman siyaasiyiina oo in weyn dowlad deegaanka soomaalida etoobiya wax weyn ka qabanaya aan u haystay kolka hore siyaasadooda iska aaminsanaay on lefty oo imi kale addiinaya tolkiin buu laaye soomaalida kale ma leynaya ha loo gurmado markaan maqlo ajalada nuucaaya inaader social media soo gelinayo waa ka go-ay aad baan uga go-ay nimankaas waana ka xanaaqay aad sulimaani cabdiile waxa weeyaan qof soomaaliya jilib soomaaliya oo uu maarata nasteexo u sameeyey ama uu dhaafay ma jiro si mid ah ayuu soomaaliya oo dhan u gumaaday kowdhe hay nin fikirkiisa iyo maarata maskaxdiisa iyo ku socda maayna nin wuxuu ahaa qoladii tigraaga aada waddanka dhan haysatay maxaan ku dhahay ay ku adeeganayso iyaga u adeegaya oo iyaga raalli gelinaya buu ahaa hay marka qoladii haddii ilaahayna dhaafiyey iyo wixii u shaqaynayana waa ay raacayaan oo maaratay macnaha inaguma soo harayaan hay marka hadda waxa weeyaan soomaali baan nahay dowladdii muqraadi ah inaga wada dhaxaysa nin iyo codkiisa iyo maaratay waxqabadkiisa ayaynu dhisanaynaa insha allah maanta reerkeeda oo gashay madaxnimo inuu dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ka noqday inaadaran ku waraystay anigu walaalow
anu walaalo waxaan ogolahay qof kasta oo Soomaaliya oo deegaanka u dhashay xaq ayuu u leeyahay inuu madax noqdo. Wallahi marka waxa weeyaan nin iyo wax qabadkiisa, nin iyo maxaan ku dhahay kartidiisa, nin iyo deegaankaas uu maartay dadka uu soo jiito ee wax ugu qabto meesha wax qabad ba la rabaa meesha reer. Waxa weeyaan nin madow oo afrikaana oo maxaa la dhahaa Kenyan ayaa Mareykanka madaxweyne ka noqday. Hey, may fahantay? Dee waxaas anigu sheekay shalay baan idhaha ma garan tolkay ciisena wuxuu yaqaanaa waxaas waxaas wuxuu idhaha sheekay shalay buu idhaha kowdhi. Hey, meeshan waxaa lagu gorgortamayaa waa minority iyo majority waa lagu gorgortamaa. Anigu ma taageersani dhegayso. Haddaad minority iyo majority aad taageersanayn weelkii kalka hore waxna nagu siiyey ee waxna noogu soo riday ee Soomaalinimo ahaa kadaba tago oo weelkii dowladda federaalka ku celiyo oo nidaamkii wax ka bedela dhaha ilmaaday rayaal annagu leenaa joogsina war reerka ciise leena haddaan nahay annagu xaq iyo cadaaladda ma dhaafsani. Meesha horta dowladda federaalka hadda gacanta ku hayso wax maamul la yidhahda kama jiro kowdhe. Nimankii tigreega u shaqeynaya wax maamul la yidhahda kama jiro laakiin waa lana qasbayey baa bilaabatay cajalad jadiida cabdile waa lana qasbayey waa laygu qasbay inaan aqoonta inaan kubsi sameeyo waa laygu qabsay inaan gabadhi yare labaatan jirkii ceejiyo daldalo waa laygu qasbay waa laygu qasbay baa bilaabatay waa laygu qasbay cabdi bay ka soo bilaabatay oo waa filin uu isagu soo bilaabay yuri geetaajo bay igu qasbay iyaguna filinkiinba noo geliyan cajaladiinba noogu qurayaan ma garan waxaasna wax soconaysa maade ma yeelanay naader. Hey. Dee kuwii kale iminka cajalad noogu ridi. Dee cajalad bay noogu rideen. Cajalad bay noogu rideen oo cabdilaya naqas beeba iyaguna noo bilaabeen. Wallahi. Social media dawo waan ku salaamaynaa ugu dambeyn barnaamijkay in kasta waqti qabiilka ogaadeen yad onelef baa qabiilka jeebka kala soo baxday naadir nimankii onelef baa qabiilka jeebka kala soo baxay asxaabta maxaa dardaaran u diraysaa baaq waqtigan barnaamijka ka baxay baa gaadhay marxabayn adeer waa maadsantaha ku salaamaya war videoga shargareeya waqtigan ka baxayay baa gaadhay walaalaha cajaladda noo shargareeya maanta waan soo manaa galabtii baan waqti dheer wala qaadan kari lahayn berri baan isugu